Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome to English class with e-learning English, e-learning class. Today we are starting next lesson. Before last day, we have explaining the meaning sentences and types of sentences. Today we are going to explain what so called apostrophes and hyphens. It's both of them, they are including what so called punctuation is. So that I want to classify these. So at the end of this lesson, each student should be able to understand the meaning of apostrophe and hyphens. Every student will be able, I mean, every student will distinguish the meaning of hyphens and apostrophe. Second, students should be able to classify difference between hyphen and apostrophe. As we all know, apostrophe is like this, and hyphen is like this. So they are different samples. So that we can simply say, we have to understand, and every student should classify that this is called apostrophe and this is called hyphen. Also, students should be able how to use apostrophe and what time it need to and what time it's suitable to use. So that students should be able the rules of apostrophe, because of everything has a rules or a way that we can follow. So that we can simply say every student should be able to understand the rules of apostrophe. So that let's start. What does it mean, apostrophe? Apostrophe, what does it mean? Wa maxay apostrophe? And ashar ka marka aynu dhameyno ardaydu waxay awoodi doonaan inay kala fahmaan waxa la yiraahdo hyphen iyo apostrophe. Labada calaamadood waxay kala yihiin inay kala ogaadaan. And sidoo kale ardaydu waxay kala saari doonaan hyphen iyo markaasi apostrophe si ay u kala duwan yihiin. Sidoo kale ardaydu waxay awoodi doonaan markaasi in ay bartaan isticmaalka apostrophe. Sidoo kale ardaydu waxay markaasi ay baran doonaan sharciyada ama nidaamka loo raaco. Haddaba halka marka aynu marayno waxa weeyaan apostrophe. Haddaba waa maxay apostrophe? Apostrophe, it is part of punctuation. Waa qayb ka mid ah markaasi calaamadaha. Punctuationiska markaynu soo dhiganaynay waa full stopiski iyo comma, question mark, exclamation mark. Sidoo kale apostrophe iyo hyphen ink way ka mid bay ahaayeen. Bal hadda waxaan eegaynaa apostrophe maxaa tahay? Apostrophe maxaa tahay? Apostrophe waxa weeye waa calaamada noocaas ah. Is a punctuation mark, waa calaamad used loo isticmaalo to replace in lagu bedelo missing letters, waa xarfaha maqan, to show si ay noo tusiyaan possessive form, waa qaabka possessive ah, qaabka possessive ah. Tusaale, imika tusaale waxaan leeyahay, halka haddii aan idhaahdo don't, here there is a missing letter in here. There is a missing letter in here. So that we can say we are replacing do not. Do not because of we drop it O. So that we can simply say here there is apostrophe. Okay. And also we can let's give you another example. He is not. Okay. If I use what I can say apostrophe, I can say he isn't because of I drop it this O and I change it with apostrophe. Okay, using apostrophe. Hadaba waa isticmaalka iyo sida loo isticmaalayo apostrophe-ka. Apostrophe waa calaamadaas halka aynu ku soo sheegnay oo wadata S. If hadii hadaba singular noun haddii magaca kelidii owns uu iska leeyahay ama member of thing ama uu shayga ka mid yahay. Examples haddaan soo qaadano, Jack's guitar classes
start at 11. Chaakis gaita waxuu keenta gintaarkii markaasii chaak Glasgow-gii start wuxuu bilaabmayaa at 11. Marka waxaanu sheegaynaa estas ama apostrophe-kaasi waxay noo sheegayaa in uu leeyahay gintaarka inuu chaak leeyahay. Marka waxay noo timaamaysaa possession possessive in uu markaasii uu leeyahay sidoo kale wuxuu noo sheegayaa halka aynu soo qaadanay in uu yahay minbar kamida ama magaca uu iska leeyahay. Sidoo kale chaak waa minbar kamida klaaska. Hadaba Beatrice dog waxa weeyaan waa aygii Peter is playing wuu ciyaarayaa is playing wuu ciyaarayaa. Halkaas waxay noo taala markaasii waa apostrophe aynu raacinay s calaamad daayir ayaa waxa la yiraahdaa apostrophe. Way hadaba apostrophe-kaasi waxay noo sheegaysaa ama ay noo indicate garaynaysaa in this dog belongs to the better in aygan ay iska leedahay maxay Peter. Oo halkaynu ku oran lahayn markaasi Peter belong a dog ama waxay iska leedahay aygii Peter aygii leedahay ayaa waxaan soo qaadanaynaa markaasi apostrophe. Way don't use apostrophe plus s. Ha u isticmaalin apostrophe-ka adigoo u geynaya s if a plural noun ends in s. Hadii uu ku dhamaado markaasi jamaco hadii uu ku dhamaado ama kelmad ama magac uu yahay jamac oo uu ku dhamaado s ha ku darin apostrophe wata s. Tusaale halka waxay noo qoran the boy the boys waa waxay ka timid boys imi waxaan ka hadlanaa inaan maaha waa boys. It means here is a plural halkan waa jamac aran mayna markaasi intayna soo aadano apostrophe raacin mayno laakiin simply waxaan leenahay waxaan leenahay markaasi apostrophe-ka xagga dambe aynu ka dhigeynaa the boys school is excellent. The boys school is excellent. Marka waxay noo sheegaysaa apostrophe-kaasi in school-kan ay iska leeyihiin innamadu oo uu jamac yahay bal aynu eegno markaasi another example. Hadaba ka labaadna eegno waxaanu use isticmaal apostrophe if a plural noun is hadii magacyada jamaci don't end aynu ku dhamaanayn s hadii aynu ku dhamaanayn sida tusaale ahaan children waa maxay intaynaan ku darin apostrophe-ka waa jamac. Kii horena waxa la yiraahdo waxaynu soo qaadanay in uu ku dhamaanayay s marka halkan s kuma dhamaado oo letterka ku dhamaada waa n marka waxaanu raacinaynaa apostrophe waxaanu raacinaynaa marka children is books buugaagtii carruurta waaye apostrophe must use it waa in loo isticmaalaa markaas in contractions. Tusaale ahaan markaynu soo gaabsanno I am imiga am waxay ka timid I am you are marka waxaan soo sheegnay in apostrophe-ka aan seenna ku soo qeexnay loo adeegsado missing letters waa meel ay ka maqan yihiin xarfo oo imiga marka aynu soo gaabsanayno you are waxaanu ka tagaynaa dee waa xarafkaas aan missing letter noqonaya. Way inta haddana ku soo gudubno apostrophe-ka bal hyphen waa maxay hyphen waa calaamada yar ee noocaas inta badan waxa loo isticmaalaa marka qoraalka aad qorisid ama qoraalka aad adeegsanaysid ee uu ka buuxsamo kelmaddii adigoo qoraya kelmaddii ay qayb letters ka mid ay ku hadsan yihiin ayaa la adeegsadaa. Why the hyphen is a punctuation mark waa calaamad markaasi to join usually loo isticmaalo to join in la isku daro words kelmado and to separate or loo kala saaro syllables yani dhawaaqyo in loo kala saaro oo marka inuu kala saarno dhawaaqyada markay doonin inuu kala saarno tusaale ahaan hadaan soo qaato oon dhawaa ka kala dhigayo kelmad tusaale ahaan mother oo kale mother ayaan doonaya inaan ogaado inta dhawaaq ay ka kooban tahay. Deebatan waxaan leeyahay m o t h r waa mother waa maxay waxaanu sameynay waa maxaa waa hyphen marka hyphen is a punctuation mark waa calaamad markaasi usually loo isticmaalayo to join in la isku daro words kelmadaha and to separate
all la kala saarayo syllables waa dhawaaqyada of single word kelmadaha kaliya ata hyphen is used sidoo kale waxaa loo isticmaalaa to join in la isku daro the words kelmadaha of compound adjectiveska kelmadaha compound adjectiveska compound waa maxay waa sifooyinka isku jirka ah imi halka waxay noo yeela 5 page documents maxaan isku daraynaa waxa weeyaan kelmadda marka la isku markeen isku darno labada kelmadood waa compound adjective bay noqonayaan saynu kinds of adjective keenay aynu ku soo dhiganay laba qodobka saddexaad hyphen is used hyphen ta waxa loo isticmaalayaa to join in la isku daro markaasi compound nouns magacyada isku jirka ah sida tusaale ahaan cooking oil waa maxay waa oil waa saliidii cooking-na waa karintii marka markaan isku labada aan isku darayo calaamada aan u dhaxaysiinayo ama aan adeegsanayo ayaa ah maxay abosta waxaan u jeedaa hyphen aan to join sidoo kale waxaynu isku darnaa markaynu u sameynno prefix ama horgale re exam calaamada u dhaxaysa maxay noqonaysaa re examine waa maxay calaamada u dhaxaysa waa haweeyan waa hyphen ama rewrite marka aynu leenahay aynu dib u qoris aynu sameynno rewrite calaamadaas ayaa wax leedahay maxay hyphen intaas aan ku soo gabagabeynaa insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh